wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daahfurtay tababar ku saabsan fahamka qorshaha qaran ee haweenka nabadda iyo amniga kaasi oo socon doona muddo 2 bisha ah tababarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee haweenka ku nool degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir culimo iyo masuuliyiin ka tirsan wasaaradda haweenka tababarka inta uu socdo waxaa lagu gorfeyn doonaa sida haweenka ay uga qayb qaadan karaan nabadda amaanka iyo wacyigelinta bulshada sidoo kale haweenka ayaa tababarkan uga faa'iideysan doona sida ugu fudud oo ay uga qayb qaadan karaan nabadda amaanka iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida si ay uga howlgalaan sugidda amniga qaar ka mid ah dadkii kulanka ka soo qayb galay ayaa ka hadlay madasha kulankan maanta la qabtay faa'iido weyn ayuu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan horumarka iyo nabadda marka waxay ka mid tahay inay iyaga gabdhaha naftirkooda ay gaarsiiyaan qayb waxbarasho heer sare ah kana shaqeeyaan amniga isdhexgalka bulshada ayay muhiim u tahay aadan u soo dhaweynay barnaamijkaas waxaa ka mid ah in gabdhihii Soomaaliyeed ay naqdaan barnaamijka la yiraahdo garsooriyaal oo kale ama ay xalinta khilaafaadka la geeyo ee barnaamijka ay xalliyaan haddana ay ka shaqeeyaan qaybaha waxbarashada amnigana ay ka shaqeeyaan midnimadana ay ka shaqeeyaan yaani weli waxaan sii dhihi lahaa in la sii badiyo hadda hal maalin la qabtay in dhowr maalinmood lagu celcelisho si ay bulshadii ay la qabsadaan laga bilaabo min guri ilaa deris ilaa xaafad ay ka shaqeeyaan midnimadoodii iyo xalinta khilaafaadkoodii ay ka shaqeeyaan iyagana sharaf u tahay Soomaalina sumcad u tahay magacna way u tahay adduunka aakhirana way ku liibaanayaan sababtoo ah dumarka waxa liyada laf dhabarka bulshada ay ka mid tahay haddii maanta ay wanaag u horseedaan waxay naqaneysaa wanaagooda mid saameyn yeelanayso qorshaha qaranka ee haweenka iyo horumarinta ee amniga maasha Allah tabaarakallah waxaan nahay haweenka baan wax u dhowr adeegnaa hooyada iyo dhalaanka in aan badbaadino dadkeen dumarka iyo caruurta waxaan oo diyaarna u nahay in aan mar walba aan muxuu ahaay garab siino haweenka iyo caruurta waayeelada oo tabarta daran maasha Allah tabarkan wax badan ayaan ka faa'iideynaa oo hadan aan ka faa'iiday waxaan hadda ka faa'iiday inuu haweenka awood aad iyo aad weyn u leeyahay ayaan ka faa'iiday haweenku inuu meel walba u tagi karo madax noqon karo wax walba qaban karo wax walba u qabsan karo intaas waan ka faa'iiday ugu dambeyntii agaasimaha waaxda horumarinta haweenka ee wasaaradda Sacadiye Maxamed Nuur ayaa ka warbixisay ujeedka tababarkan marka ujeedada ka dambeysay in tababarkan la qabto ayaa waxa ay tahay in bulshada la fahamsiiyo marka ay maqlaan qorshahan qaran ee haweenka nabad iyo amniga macnaha guud ama sida ka muuqata macnihiisa ma aha laakiin waxyaabaha faa'iidada leh ee ku hoos duugan ama afar tiir ayuu marka hore ka kacaa afartaas tiir waxyaabaha muhiimada leh ee haweenkana markaasi kor u qaadaayo aqoon ahaan xuquuq ahaan iyo markaasi ka qaybgal muuqda ahaanba uu yahay macnihiisa haddii ahaan laad xitaa dhinaca amniga iyo maxaan ku dhahaan nabadana iyo xalinta khilaafaadka haweenka in ay noqdaan kuwa markaasi door muhiim ah oo muuqda ka yeesaan ka warqabtaan haweenka marka ay timaado xalinta khilaafaadyada marka ay dhacaan iyagu waxay qaybtooda inta badan lagu yaqiinay horey in ay haweenka markaasi ay u ololeeyaan oo markaas labada dhinac ay heeso iyo wax ay u sameeyaan hase ahaatee doorka hadda laga rabo haweenka waxay tahay in ay fariistaan miiska wada xaajoodka sida oday dhaqameedyadaba ay u fariistaan maadaama haweenka iyagu ay yihiin sida lagu ogyahay haweenka Soomaaliyeed haween nabadeed Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabelle TV Muqdisho بلند على القائم الثاني على طريقه فان باستن وهذه جول هذه اختيره وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنه سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Cabdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kbeer kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami